Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacay wa Abdirahman Hussein from British. Kusoo dhawaada xubin kamid ah ama qayb kamid ah barnaamijkeena qiso iyo qurbe. Qisadan magacayda waxaan u bixiyay dhaqtarkii inkiray jiritaanka Alle ee awlaadiisa mucjiso kala duwan uu kala kulmay ugu dambeyntii ku islaamay. Qisadani waa mid runtii cajiib ah oo qofkii shiki geliya jiritaanka Alle waano iyo tusaale ku filan u ah. Qisadan ayaa ah mid aan soo turjumay kadibna aan idinla wadaagayo. Ninka ay qisadani ku dhacday waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dr. Lawrence Brown. Wuxuu ahaa nin diin laawo ah, haddana afka carabiga ku sheegana waxaa dadkaas loo yaqaanaa muxlid, xagga af ingiriiska loo yaqaano atheist, taasoo macnaheedu tahay qof jiritaanka Alle aan aaminsanayn oo aaminsan in adduunkan iyo makhluuqa ku nool uusan Alla abuurin, balse sidan uu adduunka iyo makhluuqu uu ku yimid si caadiya kadibna uu iska baabi'i doono. Sidoo kale qofka diinlaawahaahi wuxuu aaminsan yahay in Ilaah uusan jirin. Sidoo kale wuxuu inkiraa maalmaha yowmal bacfiga ama yowmal xukmiga, maalmaha judgment day leena, maalmaha la isxukminayo, la isa soo saarayo ee dadkii loo kala saarayo isla markaana la xukminayo, qofkii dembigii iyo wanaagu adduunka ku soo galay loo miisaamayo, kadibna loo kala saarayo ahlu naar iyo ahlu janno. Intaas ma aaminsana dadka la yidhaahdo diinlaawayaasha ama dadka la yidhaahdo muxlidka ama atheistiga waxay yihiin dad iska nool oo xalaal iyo xaaraantoona aysan u kala caddayn. Haddaba Dr. Lawrence Brown kooxdaas ayuu ka tirsanaa, laakiin Alle ayaa laba mucjiso cajiib ah oo qofkii dareen lahii uu ku waana qaadan karo tusiyey, waxayna u dhaceen sida tan. Sida aad ka fahmi kartaan, magaciisa waa dhakhtar cilmiga maadiga meel wanaagsan ka gaaray, balse diiniyan aan ahayn qof aaminsan jiritaanka Alle. Haddaba mucjisadu waxay ku bilaabatay sanadii 1989-kii markii dhakhtarku ay u dhalatay gabar, taasoo mucjiso lagu tusiyey. Gabadhaas uu dhalay dhakhtarku ayaa waxay ahayd mid iyadoo yar oo markaa dhalatay iskeed u istaagi karta haddii gacmaha la qabto, taasoo Alla ku muujiyey awooddiisa. Dhakhtarkana lagu tusinayay mucjisada iyo awoodda Alle inuu ku waana qaato, balse dhakhtarku arintaasi ciyaar ciyaar buu arkay iyo wax iska caadiya. Alle mar kale ayuu ninkan mucjiso kala tusay. Sanadii 1990-kii ayaa waxaa u dhalatay gabar kale, taasoo dhalatay iyadoo jirkeedu uu yahay buluug. Dhakhtar ahaan wuu fahamsanaa in qofka uu kalarkiisu buluug yahay marka uu dhasho ay taa macnaheedu tahay qofkaasi inuusan wax oksijiina uusan haysanin, oo xaalad adag uu qofkaasi ku sugan yahay. Markii ay dhalatana waxaa loola cararay gabadha yar xarunta degdega daryeelka caafimaadka ee loo yaqaano intensive care unit, iyadoo isbitaalka ay ku dhalatay uu yahay isbitaal caan ah oo cilmiga dhakhaatiirta joogta si weyn loo aaminsan yahay, oo xataa isbitaalkaasi horey loogu daaweeyey markii la dhaawacay madaxweyne Ronald Reagan. Waana isbitaalka la yidhaahdo George Washington Universal Hospital ee ku yaala magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Marka awoodda isbitaalkaasi iyo dhakhaatiirta joogta shaki kuma jiro inay yihiin dhakhaatiir la aaminsan yahay habkooda caafimaadka daryeelku inuu sare u sarreeyo ama uu yahay mid cajiiba. Waxay dhakhaatiirtii markiiba ku argagixiyeen gabadhan mucjisada ah ee kalarkeedu jirkeedu uu noqday buluug, waxayna markiiba bilaabeen baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayeen wadnaha gabadhaasi iyo waxa sababay inaysan oksijiin qaadan.
oo xaaladeedu waxa keenay inay buluug noqoto ayay aad ula yaabeen. Markii ay baaritaanna ku sameeyeen oo ay la yaaban yihiin sababta gabadhani aysan dhiigga u qaadan, aysan oksijiinta u qaadan karaynin, dhiiggeeduna guduud ama casaan uusan ahayn, sababta waxaa la yidhaahdaa qofka markuu helayo oksijiin dhiiggiisu wuxuu noqdaa guduud ama casaan. Laakiin waa dhanka dhakhaatiirta sidan soo turjumay, waxaa la aaminsan yahay qofka jirkiisu uu buluug noqdo in taa macnihiisu tahay in dhiiggiisu uusan qaadanaynin wax oksijiina. Dhakhaatiirtii waxaa ku soo baxay oo markiiba ay ku argagixeen baaritaankii, markii ay isha wixii ka soo baxay la raaceen, waxaa la saaray raajito ama muuqaal baa laga qaaday qalbiga wadnaheeda. Kadibna waxaa la ogaaday in xididka dhiigga wadnaha ka soo qaada ee jirka intiisa hoose siiya inuu xiran yahay, taasoo keenaysa in naqasku gabadha uu ku xirmo oo ay hinraagto sidii qof naftu ay ka baxayso ay gurto. Markiiba Dr. Lawrence Brown waxa u soo baxday xaaladda halista ah ee gabadhiisu ay ku sugan tahay iyo qarinada sugaya haddii la isku dayo in la badbaadiyo, iyo sida wadaheeda qalin loogu sameyn doono kadibna loo gelin doono wadna macmila, oo weliba qalinkaasi uu yahay lacala inay ka badbaadayso iyo in kale uu alla og yahay. Hase yeeshee, dhakhtarka laftigiisa ayaa sanado fara badan ka hor waxa isaga laftahaantiisu sameeyey qaliino dhanka wadnaha ah, taasoo uu sheegay in caruurta inta badan qaliinka noocaas ee lagu sameeyo aan lagu guuleysan. Iyadoo dhakhtar Lawrence uu ay ku adkaatay xaaladda, wuxuuna markiiba awoodi waayey xataa inuu kusii eego xanuunka gabadhiisa xataa halka maalin aan jirin. Wuxuuna go-aan ku gaaray markuu argagaxay, isla markaana uu yaabay oo uu la yaaban yahay mucjisadan rabbaaniga ah, walow uusan weli garwaaqsanayn dhakhtarku jiritaanka Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Waxaa indhihiisu ay qabteen wax ka fajaciyey gabadhii hore mucjisuu ku arkay balse uu dhayalsaday. Tan baa ka sii daran oo waxay qarka u saaran tahay geeri, jirkeeduna wuxuu noqday buluug, maalinna ma jirto. Dhakhtarkii waa waalida Beer, waalid weeye, waxaa ku adkaatay inuu qolkii kusii jiro, wuxuuna faraha uga qaaday hawsha dhakhaatiirtii kale bal inay go-aan ka gaaraan. Wuxuu yidhi, muddo yar kadib waxaan galay qol yar oo lagu tukado markii ugu horreysay noloshiisa, oo ah mid ku dhex yaala xarunta degdega caafimaadka, daryeelka caafimaadka ee intensive course, kaasoo inta badan loogu talagalay in loogu duceeyo dadka geerida loosii saadaalinayo ee laga rajo dhigay. Walow qolkaasi uusan lahayn wax calaamada oo diin gaara ama dee sijaayad ama qaabka masaajidka ama calaamada kristaanka ama calaamada hindu, waxay doontaha noqoto qolku ma laha calaamad gaar ah oo diin gooniya oo astaan u ah ma laha. Qolkii ayuu fariistay oo uu galay, waana markii ugu horreysay oo uu qolkaasoo kala galo. Kadibna wuxuu bilaabay markii ugu horreysay noloshiisa inuu alle baryo, isagoo dhahaya, haddii waxa lagaa sheegayo ay run yihiin, oo ah adduunkan inaad adigu abuurtay oo aad leedahay awooddaada maanta, ayaan soo miciin biday, waxayna ku saabsan tahay xaaladda gabadhayda inaad wax ka qabato. Wuxuuna markaasi markii ugu horreysay noloshiisa sharad la galay Ilaaha weyn ee waaxidka ah, isagoo dhahaya, haddii aad maanta daweyso ama aad badbaadiso gabadhayda sakaraadku hayo ee qolkaas xaan lagu dabiibayo, waxaan ballan qaadayaa inaan qaato diinta saxda ah ee aad igu hanuuniso ee aad adigu raalli ka tahay. Intaasii wacad ku maray. Daawade aan kuu sheegay qofkani waxaan ku dhahay waa nin noloshiisa marka la fiiriyo waxbarashada maadiga heer sare ka gaaray, oo
isbitaalada iyo meelaha ugu waaweyn ka shaqeeya. Laakiin dhibaatadu waxay tahay waa qof muxlid ah, waa qof diin laawa ah, waa qof atheist ah oo ilaah jiritaankiisa aaminsanayn, ninka ballankaasi qolka yar ilaah kula galaya. Intaa markii uu dhameeyey ayuu wuxuu soo galay oo uu soo beegsaday dhankii qolkii gabadhiisu ay ku jirtay, taasoo xanuunka haya darteed ahayd wadsuge ama geerisuge. Wuxuu soo galay qolkii oo mucjiso ay ka dhacday, oo dhakhaatiirtii midba gees dadaal iyo orod uu ku jiro oo farxadi ay ka muuqato, taasoo ka turjumaysa in meesha isbeddelo ka dhacay. Waa qolkii uu tegay, ilaah buu soo baryey, jiritaankii ilaahay buu markii ugu horreysay isagoo alla farta ku taagay oo dhah, haddii siday dadku kaa sheegayaan aad tahay ilaah jira, isagoo dhahaya ayuu qolkaasi wacdkaa ku soo maray. Markii uu qolkii ku soo noqday, gabadhiisu lagu dabiibayayna wuxuu ku amakaagay oo mucjisa rabbaaniya ayay dhaayihiisu qabteen. Dr. Lawrence Brown oo qofka ay dhacdadani ku dhacday wuxuu markiiba soo aaday dhakhtarkii uu aaminsanaa inuu takhasuska dhanka wadnaha cardio waxa la yidhaahdo uu aqoonta u lahaabu u tegay. Markuu agstaagay, dhakhtarkii wuxuu ku yiri hadal dhagihiisa ku cusub ka yaabiyey, mucjisana ku noqday. Wuxuu ku yiri gabadhaadu caadi ayay noqon doontaa. Waa gabadhii daqiiqado ka hor xaalkeedu halista ahaa. Waa gabadhii daqiiqado ka hor laga fikirayey haddii xididkii dhiigga siinayay jirka qeybta hoose uu xidhan yahay oo meel ay ka xiran tahay dhiiggiina uuna soo baxaynin, oksijiintiina ay ku adkaatay, gabadhan in qaliin wadnaha lagu sameeyo ugu yaraana la geliyo wadne macmila, buu dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay gabadhaadu way fiican tahay, wayna fiicnaan doontaa. Laakiin arrinta ka yaabisay Dr. Lawrence Brown waxay ahayd arrinta mucjisada ah, gabadhii sidaas ahay sida ay caadi ku noqonayso. Run ahaantii macno weyn uma samaynin sharaxaada uu sharxaya dhakhtarkaasi inay caadi noqon doonto. Dhakhtarkani maadaama isagii laftigiisa dhakhtar yahay, macno umay samaynin. Si lamida dhakhaatiirtii kale uu helinaysay dhakhtarkaasi markaa hawsha ku mashquulsanaa, macno uma samayn. Dhammaantood waxay ka maqnaati kaceen in waxani ay tahay awood rabbaaniya, awood ilaahiyan ah. Macnaha ilaah awood uu ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa isagaa qof meyda nooleeya, isagaa qof noola dilah oo kale ah, oo ah inuu qofkii xaaladda ku sugnaa daqiiqado ka hor isla markiiba u nolol kala geliyo. Sababta ugu weyn ee uu dhakhtar Lawrence Brown, dhakhtarka dhanka wadnaha ka takhasusay, u aamini waayo waxay ahayd arrinta soo socota. Gabadha markii xaaladeeda laga dayrinayay, waa anigii horey kuugu sheegay, waxaa laga qaaday sawir ultrasound ama soomaali u taqaana x-ray oo kale baa laga qaaday. Wadnaheedana waxaa laga arkay in xididka dhiigga qaada ee jirka qeybtiisa hoose siiya uu xiran yahay halkaasi. Markay xirmaan sida biyo xireenka, biyuhu markay halkaa ku istaagaan, xanuunka ma soo gudbayaan, dhiiggu ma soo gudbayaan. Muuqaalkii labaad ee laga qaaday gabadhaasi wuxuu ahaa mid aysan waxba qabin, xididna ma xidhna, waxay qabta male. Soomaalida haddaan kelimadda isticmaalo, waa kelimadda ugu dambeysa qofka caafimaadkiisa lagu sheego oo ah jinni bay ka fayoobayd markaas. Waana arrinta dhakhtarka ka yaabisay. Waxayna ogaadeen in awoodda Rabbi ay arrintani ku timid isbeddelku, ee aysan ahayn cilmiga iyo aqoonta dhakhaatiirta isbitaalka caanka ah ee George Washington University Hospital ka shaqeysa ee magaalada Washington ku yaala, ee xilligii uu dhaawacmay madaxweyne Ronald Reagan lagu daweeyey. Anaha si loogu aamino awooddaasay leeyihiin, lagu aamino madaxweynaha qaranka dalka Mareykanka hadday waxyeelo soo gaadho
inay markaasi alla wax badbaadiye iyaguna dadaalkooda ay u geli karaan muusan aaminin maya. Dhakhtarku wuxuu dareemay wuxuusan noloshiisa hadda ka hor dareemin, wuxuu garwaaqsaday wuxuusan hore u garwaaqsan, waxa u caddaatay wuxuu ka indha saabnaa oo ahayd mucjisada ilaahay kii uu shalay inkiray. Kadib dhakhtarku Lauren Brown markuu gabadhiisa kasoo saaray isbitaalka iyadoo caafimaad qabta, wuxuu soo xasuustay ballantii oo alla ka qaado ahayd in haddii alle sida uu rabe u yeelo oo ah in gabadhaasa gabadhaa ka xanuunsanayd uu caafimaad degdega siiyo, inuu isaguna ka baxo dhaqankii muxlidka ahaa, dhaqankii atheist-ka ahaa, ama dhaqankii ahaa ilaah maqre ama ilaah laawe, qofkin ilaah aqoonba ee ahayd inuu diinta baran doono. Marka dadka ku nool dunida waxaa jira dad fara badan oo Soomaalidu aqoon oo la yiraahdo atheist. Dadka atheist marka la daan kugu celiyo waa dad aaminsan dunidan inay sidaa ku dhalatay, sidan la ahaan doono, waxba uusan ilaah abuurin, jiritaanka alleh ma qirsana, waxay aaminsan yihiin sidan baa lagu loo noolaan doonaa, markii la dhintana cara laiska noqon doonaa, kadibna dee wax soo baxaya iyo xisaabtan iyo adigu maxaad hebel u xaday iyo xoolaha u xaday, maxaa nafta u dishay aargudashadan, iyo in xoolaha xataa isirdiya loo kala cadaalad bixinayo ma aaminsana. Marka wuxuu go-aan ku gaaray in uu ballantii fuliyo oo ahayd inuu bal diinta baran doono, wuxuuna ka walbahaarsanaa oo u diidanaa inuu dhinto isagoon fulin ballantii alla uu ka qaaday. Haddaba daawadee qisada layaab kale waxay tahay ilaahay awooddiisa inuu tusiyo qofka bini aadanka ah ama ha aaminsanaado ama yuusan aaminsananin, laakiin inuu kuunkani ilaahay abuuray, samadanna uu taagay, dhulkana uu gogologa dhigay. Dr. Lawrence Brown isagoo ballantii uu markaasi qolka yaraa ku qaaday, isagoo weliba xilligaasi shiki weyn ka qabay jiritaanka alleh, ayuu u tafaxitay sidii uu u fulin lahaa. Wuxuu markaasi go-aan ku gaaray inuu ka baxo dhaqankii ahaa qofka aan alla aaminsanayn ee muxlidka la yiraahdo. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu barto diimaha. Haddaba barashada diinta laftigeeda mucjiso kale ayaa ka soo martay, oo wuxuu bilaabay inuu akhriyo kutubada diimaha kala duwan. Wuxuuna ugu horreyn ka bilaabay diin la yiraahdo Buddhismka, Taoism ba haddana ku xigtay, Hinduism buu bartay, Judaism buu bartay, intaasoo diimood buu soo maray. Wuxuu haddana bartay diinta Kristaanka oo weliba taas wuxuu ka gaaray heer sare, iyo diimo kaloo badan. Kadibna waxaa u soo baxday weli inuusan dhabihii saxda haysan. Waa ninkii mucjisada la tusay, waa ninkii gabadhiisii hore iyadoo yar ilaahay uu awood u siinaysta ay karto, waa ninkii gabadhiisii operationka lagu sameynayay intay jirkeedu isbedelay buluuga noqotay, operation sugeysa in la qala ay ahayd, isla markiiba mucjiso rabaani intay timid dhanka kale ilaahay u rogay. Dhakhtarkii markii hore calaacalayay, dhakhtarkii markii hore rabay inuu gabadha qalo, wadnaha laga qalo, la geliyo wadno spare ah ama wadno loo yaqaano macmil ah, waxaasoo dhan loo diyaarinayay oo lalahaa way dhimanaysaa, way hiiraagaysaa, neef ma qaadan karto, oksijiin ma leh, markuu ilaahay wacad la soo galay si mucjisaa loo yiri gabadhu jinni way ka fayowdahay. Isagoo marka taas mucjisada ilaahay subxaana wa tacaala raacaya, ayuu diimo fara badan soo maray. Laakiin weli wuxuu leeyahay dhakhtarku Lawrence Brown, anigu naftaydu kuma qanacsana, waxba iga maqan, waayo su-aalo fara badan oon soo ka koobayo
ayuu ka jawaabayaa oo diinta judaism-ka uu ku arkay waxyaaba isburinaya. Diinta masiixiga uu ku arkay oo ku saabsan arinta ilaahnimada iyo ilaahay wiilkiisa iyo arinta sarreynta eebbe, ama inuu ilaahay marna bini aadan noqonayo marna ilaahay yahay, intaasoo dhan markii uu ku qanci waayey Dr. Lawrence Brown, ugu dambeyntii wuxuu go'aan ku gaaray inuu diinta islaamka bal wax ka barto. Diinta islaamka ayuu bilaabay barashadeeda. Ugu dambeyna su-aalo fara badan oo markaasi uusan jawaab u hayn ayuu u helay jawaabihii saxda ahaa ee uu raadinayay. Waana sababta keentay inuu ugu dambeyn islaamo. Waana sababtan ugu bixiyey qisadan dhakhtarkii inkiray jiritaanka eebbe ee mucjisada lagu tusay awlaaddiisa labadiisa gabdhood. In qisadan aan soo koobayaa, fadlan qisadan waxaan ka soo turjumay dhakhtarkii laftigiisa oo af ingiriis ku hadlaya, iyadoo dhammaystiran haddaad u baahanto af ingiriisana waxaad ku raadin kartaa Dr. Lawrence Brown, ama waxaad ka raadsan kartaa TV-ga la yidhaahdo Peace TV, ayaad ka raadsan kartaa. Way dheer tahay, ilaa kuwa inoo soo koobay nuxurka sheekadaydan marka soo gabagabaynaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku markuu rabo inuu ilaah su-aal ka keeno jiritaanka bini aadanka, makhluuqiisuu fiiriyaa oo wax kalaa kuma filanay. Nafta qofkan bini aadanka ee nool ee nuuxnuuxsanaya marka ruuxda laga qaado muxuu dhaqaaqi waay? Qof nool oo naf ku jirto baa laba daqiiqo ka hor kaa tegaya, kadibna waxaa lagu leeyahay hebel, allah u naxariisto, wadnaha istaagay, shil gaari buu ku dhintay, wuu dhintay wuuna keeriyooday. Dhulkan marna qalalaya marna qoyaya, dhul nabaad guuray oo qalalay oo caradu ama siigadu ka babanayso baa xilliga ilaahay roob ku maashagayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa geedo sidaas isku saaran. Marka ilaahay waa ka wax nooleeye, ka waxna dila. Marka ilaahay marka uu doonayo qofka bini aadanka inuu soo hadeeyo, mucjisooyin fara badan ayuu tusaa qofkii ku hadowba, ama markaasi mucjisadaasi waana ku qaatana ilaahay waa soo hadeeyaa. Qofkii dee waana qaadan waayena allah qoray, oo sidaas ayuu ku geeriyoodaa. Qisadani waa qiso cajiiba, waa qiso ku dhacday qof diinlaawa, qof muxlid ah, qof atheist ah, oo ah qof aan aaminsanayn ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro, awoodda alla aan aaminsanayn, wax kasta iska aaminsanayn ee caadi iska yihiin caadios. Haddana wuxuu ka mid yahay ilaahay uu soo hadeeyey muslimiinta ayuu ka mid yahay. Allaha barakeeyo, innagana ilaahayana barakeeyo. Qisadii dhakhtarkii inkiray jiritaanka eebbe ee mucjisada kala duwan gabdhihiisa ama awlaaddiisa lagu tusay ee ugu dambeyn islaamay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa intaynu ku kulmi doono barnaamij la mid ah barnaamijka qisooyinka iyo qurbaha. Waa anigu Cabdiraxmaan Xuseen from British, oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.